عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شهد دا قيمة هي قدرين تمضن مال والقوة دافع عالم كان جلس عطان هل كان هو تلفيشن كقرن كيتوبيا وحل سوق عريح اللي كان وروح عن الضل كديجان كي دافع عالم كيدين كان لأنه هو ذي دين نانو دي دي مرين شرني وحنا ذي ورمياه اني جوا حمد محمود munaasibad lagu maamuusayay sanad guuradii boqol shan iyo labaatanaad ee guusha weyn ee arwa oo ay soo diyaarisay safaaradda dalka itoobiya ee jabuuti ayaa lagu maamuusay dalkaasi jabuuti waryahayaga nasradiin xasan ayaa faahfaahinaa munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasamay oo lagu xuseeya sanad guuradii qoaaad ee kasoo wareegtay maalintii guusha arwa oo ay soo diyaarisay safaarada itoobiya ee jabuuti ayaa lagu qabtay dalkaas jabuuti munaasibaddan oo ka hadlay safiirka etoobiya ee jabuuti ambasader birhanu sageye ayaa waxa uu sheegay in guusha arwa keliya ayna ahayn mid etoobiya ku koobnayd balse tahay, ay tahay guul dadka midooda ee afrikaanku ay heleen ambasader berhanu ayaa sidoo kale xusay in halgemiyaasha itoobiya ay muujiyeen geesinnimo iyagoo arwa hayd, e aha, lay, gay, hu, ka, ay ahayd guul midaysay etoobiya iyo dhammaan afrika geestiisa wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti mudane maxamed cali yuusuf oo marti ku ahaa munaasabadan kana hadlay ayaa waxa uu sheegay in guumaystuu uu xasuus weyn ku reebay maskaxda bini aadamka balse etoobiya oo aan weligeed la guumaysan ay muujiyeen halgamiyaashii wakhtigaasi geesinimo waxau intaas ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti in guusha arwa ay tahay mid taariikh mug weyn ku leh ummadda afrikaanka munaasabadan oo ay <finely> ka <schod> soo qayb galeen qurba joogta etoobiya ee kunool jabuuti ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guusha adhwa waxayna tilmaameen in arwa ay tahay mid cashir laga barto geesinimada ay muujiyeen halgamayaashii reer itoobiya guud ahaan munaasabadan oo si hersare loo soo gaasimiyey ayaa waxay ku dhammaatay jawi wanaagsan waxaa maalintii labaad galay kalfadhiga caadiga ah ee yeelanayeen baarlamaanka deegaanka oromiya madaxweynaha deegaanka oromiya shamalis cabdisa ayaa sheegay in shaqooyinkii la qabtay lixdii bilood ee lasoo dhaafay laga gaadhay natiijooyin waxkuwool ah mar kale wariye nasradiin xasan kalfadhigii saddexi tobanaad ee caadigaee golaha baarlamaanka dowlada deegaanka oromia ayaa lagu qabtay caasimada degaanka oromia ee aadaama marw loomi bada afayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka oromiya oo ka hadashay kulankan ayaa sheegtay in haddii loo midoobo gusha adhwa lagu guulaysan karo wax kasta islamarkaasna shacabku ay si weyn u xusi doonaan sannadkan <usur> <usur> waa sharaf weyn oo ay heleen ummadda afrikaanka ah iyo dadka midowga sidoo kale waa astaan midaysay qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeenna guusha adwa shacabka oromiya door weyn ayay ku lahaayeen geesyadii oromiya ee xoreed u dirarku kaaliun libaax leh ayay ka qaateen halgankii guusha adhwa geestiisa madaxweynaha dowladda deegaanka oromiya mudane shimiles abdisa ayaa waxa uu ka sheegay kalfa dhigan in dowladda deegaanka oromiya ay ka shaqaynayso ahmiyadna siinayso sidii doorashada lixaad ee dalka ka dhacaysa ay door weyn uga qaadan lahaayeen ilanobarakagageam doorashada lixaad ee sannadkan la qabanayo ma aha keliya mid annagu aan qabsanayno balse waa doorasho dimuqraadi ah saas darteed waxaannu ka shaqaynaynaa sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalada dimuqraadiyad iyo xorriyad u dhacda wax kale oo aannu kala shaqaynaynaa golaha doorashooyinka qorsho kasta oo ay doorashadu ugu noqonayso mid xalaala madaxweynaha dawladda deegaanka oromiya ayaa mar uu soo jeedinayay warbixinta waxqabadka lixda bilood ka sheegay in natiijo laga keenay wax soo saarka dalaga beeraha taas oo looga faa'iideeyey dhul beereed dhan lix dhibic saddex milyan oo hektaar sidoo kale mudane shimeles madaxweynaha dowladda degaanka oromiya waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda oromiya ay ahmiyadda siisay sidii loo sugi lahaa sarreynta sharciga ugu dambeyn madaxweyne shimeles ayaa shaaca ka qaaday in lixdii bilood ee lasoo dhaafay lasoo xereeyey toddobiy toban dhibic toddoba bilyan oo bir oo dakhli ah taas oo ka sarreysa qorshihii la qorshaystay buu yidhi madaxweyne shimeles dhallinyarada magaalada asosa <laughs> ee deegaanka binishangul gumus ayaa si weyn u maamuushay guusha weyn ee adwa ee boqol iyo shan iyo labaatanaad <laughs> wariyaha yaga maxamed maxamuud ayaa faahfaahinaya xuska yoaad ee guusha adwa ayaa si weyn loogu xusay magaalada asosa waxaana munaasabadaasi dhallinyarada deegaanka benshangul gumus ayaana si weyn uga qayb qaatay munaasabadaasi oo ka soo bandhigay halkaasi geraaro iyo weliba bandhigyo kala duwan oo lagu <laughs> <laughs> xusanayo <laughs> guusha adw markii boqol iyo shan iyo labaatanaad guusha adwa ee la xusayo waa guul weyn oo taariikh weyn noo xambaarsan dhallinyarada dalkuna ay wax weyn ka baran karayaan waana guusha taariikhiga ah ee ay ku faanto dalka etoobiya isla markaasina aanu ka dhexalnay aabayaashii hore xalgankii dheeraa e u soo galeen annakoo xusayna taarikhda aabayaashayada waxaannu barbar wadaynaa si lamid ah guusha adwa aanu ka soo hoynay ayaannu ka xusanaynaa mar walba haddaan dhallinyaro nahayna doorka iyaga ayaanu ka qaadanaynaa dalka ay abayaashay nagu soo wareejiyeen aanu u ilaalshan lahayn dhallinyarada kala duwan haddaba ee ku nool deegaanka benshangulgumud gaar ahaan magaalada asos ayaa markii ay xusayeen xuska guusha adwa ee boqol iyo shan iyo labaatanaad ayaanay ay si diiraan uga qayb qaateen waxaana ay halkaasi ay ku hadleen oo hadalladoodii ka mid ahaa in ay mar walba ay ilaalin doonaan taariikhda qiimaha badan ee guusha adwa laga soo hoyey waxaana ay sidoo kale sheegeen inay sidoo kale a garab woodi doonaan dhismahabiidda itoia uu yahayna guusha labaad ee usoo xigta guusha adwa ay tahay dhismaaidmadiainaiyoladhammaystirayona ay iskarabtaagayaan kaalintoodana ay ka qaadanayaan ilaa inta la dhammaystirayo guusha adwa midah, si lamidah midnimadii xiligaasii jirtay oo kale in aanu ku midoobi doonona ayaannu ka shaqayn doona ayay yidhaahdeen dhallinyarada magaalada asosa ee deegaanka benshangul gumus qabanqaabada xuska boqol iyo shan iyo labaatanaad ee guusha adwa ka soo wareegtay ayaa waxaa si weyn loo xusi doonaa maalinta salaasada ee foodda nagu soo haysa oo ku beegan saddex iyo labaatanka bisha yakatiid ee guusha adhwa ah maalintii lasoo hooyey waa hagaag daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xidhiidha guusha adwa dood cilmiyad siher sara ah loo soo diyaariyay islamarkaana lagu maamuusayay guusha arwa ayaa ka qabsoomay jaamacadda jigjiga mar kale waa kan waryahyaga maxamed maxamuud guusha adhwa ee boqol iyo shan iyo labaatanaad ayaa jaamacadda jigjiga dhexdeeda lagaga xusay siyaabo kala duwan oo dood cilmeedo kala duwan oo lagu soo bandhigay guusha adhwa qiimaha iyo midnimada laga baran karayo ay leedahay waxaana jaamcadda jigjiga kulankaasi dood cilmeedka ah ee laga hadlayay taarikhda kqutada dheer ee guusha adhwa laga sohooyey halkaasi lagu qabtay ay kaga doodeen ardaydu iyo weliba faa'iidada ay u horseeday wakhti xadirkan dalkeenna mudane elyaas cabdulaahi oo ah madaxa adeega bulshada iyo weliba cilmi baadhista daraasaadka jaamacada jigjiga university ayaa sheegaya in guusha adwa ay tahay mid ay ardaydu wax weyn ka baranayaan midnimadii xilligaasi jirtay oo doorkoodana ay kaga qaadan doonaan sidii cilmi ay uga qaadan lahaayeen xilligaasi sidii loo midaysnaa iyada oo ka duulaya oo islamarkaasina ka cashar qaadanaya guusha adhwa waxaa laga baxayaa dhibaatooyinka kala duwan ee meelaha kala duwan ee dalka ka jira ee kala qaybinta ardayda sidii looga bixi lahaa oo loo midoobi lahaa ayaanay kaga baranayaan

taarikhdana wax badan ayay ka baranayaan ardaydu jaamacaduhu maadaamay yihiin oo ay ka kooban yihiin qowmiyadaha kala duwan ee dalka oo dhan sidaasi darteedna sida, loo baahan yahay in ay guusha adhwa ay wax badan ka bartaan xilligaasi aabayaashii hore ee jiray aanay qowmiyad iyo weliba kala qaybsanaan aanay ku jirin xilligaasi oo si, ay midaysnaayeen si midaysanna ay cadowgooda gumaysigii ula dagaalameen arintaasi waa arin weyn oo ay ka baran karayaan ardayda wax ka barata jaamacaduhu guud ahaan munaasabadda guusha adhwa ee boqol yo shan iyo labaatanaad ayaa meelaha kala duwan ee dalka si weyn looga diyaargaroobaya oo ku beegan maalinta salaasada oo heer qaranna loo xusi doono sidoo kale waxaa munaasabadda guusha boqol shan iyo labaataneed ee adhwa laga maamuusay magaalada jim ee degaanka oramia mar kale wariye maxamed maxamuud xuska boqol iyo shan iyo labaatanaad ee guusha adhwa ayaa si weyn looga xusay magaalada jimma ee deegaankasi oromiya oo isla markaasina lagu xusay dood cilmiyeed kala duwan oo laga hadlayo taarikhda dheer ee guusha adhwa ay leedahay iyo macnaha iyo qiimaha ay leedahay waxaana halkaasi daraasaadka ka soo bandhigay madaxa xidhiirhka dadweynaha ee xisbiga barwaaqada ee magaalada jimma mudane tariku lagasa oo halkaasina kaga hadlay taarikhda dheer ee guusha adhwa ay leedahay yosaraano turuutaarikoj lenna garui gabalaltana garan guusha adhwa in ay qoomiyad weliba ay naftooda usoo horeen oo doorkooda ay ka qaateen waa in ay qoomiyaduhu isu markhaati furaan qoomiyadda soomaalidu waa inay qoomiyadda orommada ay tilmaamto inay guusha adhwa ay, ay, ay door ku lahayd si lamidana qoomiyadaha kale ee etoobiyana ay sidoo kale iyaguna ay tilmaamaan inay qoomiyad weliba ay, ay kaalinteeda ka qaadatay qa guusha adhwa sida loo soo hoyey haddaba kulankaasi dood cilmeedkaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka iyo weliba halgamayaashii hore ee guusha adwa ciidamada gaashaandhigga jamhuryd dmuqraati fdraalg etoobia laanta magaalada jimma iyo weliba aqoon-yahaminta kala duwan ee jaamacadda jimma university wax ka bara ayaana halkaasi fikradahooda kala duwan ku soo bandhigay waxaana ay halkaasi ka sheegeen in ay guusha adwa ay tahay mid midnimada shacabka dalka ay ka baranayaan guusha adwana ay natiijo wanaagsan u horseeday jiritaanka maanta itoobiya ay jirto iyo midnimadii xilligaasi jirtay in ay tahay mid waxweyn laga baran karayo guushii adhwa laga soo hooyey ag daawadayaal markana wararka caalamka todobabaaan dhalinyara a oo ay hubaysanayaashu ku qafaasheen dalka nigeria ayaa lasoo daayey dkii lasoo dhaafay la afduubtay afartan iyo labo qof oo ay labay labaatan ka mid ah ay ahaayeen arday kuwaasi oo la afduubtay gobol ka tirsan dalka nigeria warku waxa uu sheegayaa in howlgalkaasi lagu soo xoreynayay ardaydaasi lagu dhaawacay hal arday ahna lagu dilay mid kalena la dhaawacay booliska dalkaasi ayaa la sheegay inuu bilaabay sahan ku aadan sidii loo soo dayn lahaa arday kuwaasi oo dhowr maalmood ka hor lagu afduubtay dalkaasi nigeria waalidiinta dalkaasi nigeria ayaa dowladda nigeria waxa ay ka codsadeen in ardaydaasi la afduubanayo baryahan soo noqnoqotay wax laga qabto madaxweynaha dalkaasi nigeria maxamuudu buhaari oo afduubayaashaasi cambaareeya ayaa sheegay in uu unay socdaan inay socdaan <laughs> dadaallo xoogan oo lagaga <laughs> hortegayo hawlahaasi afduubka daayalinta ayaanu ku soamerna war wixii dalka deegaanka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay waxaana idiin waramaya anigoo xamdi maxamuud aniga khiyaarta kale ygala qayb qaadasay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo